urur ka hooseed cabdilaahi darawal oo awoogeena saxabka saxabka ayba mahadle waxaan u mahadcelinaynaa ilaahay weynaa waaxidka ina abuurtay baa mahadda iska leh waxaan kale u mahadcelinaynaa shacabka sida fiican ee hagarta leh noo ajiibay munaasabadan sharafta leh xisbiga horta waa horseed horseed muu horseedka ayaa xisbigu horseed waa horseedaha barwaaqada horseedaha nabadgelyada horseedaha wax walba waxa weeye aad baad u mahadsan tihiin shacabka waxaan u mahadcelinayaa shacabka baraarug iyo shacabka horseed waxa weeye aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhoweynta wacan waxa weeyaan aad qabanqaabiseen waxaanu doonaynaa in aanu beddelo habkaas in laga guuro oo reer hebel iyo reer hebel laga guuro waxaan rabnaa inaanu ka guuro waxa sidaa daraaddeed reer awowgeed waxa aan ka codsanayaa oo aan ku guwaabinayaa inay ninkaana la dhisaan malaynayaa aad iyo aad baan inaan idinla kulmo oo arrintiina ay sor taago awowayaashay aad baan ugu faraxsanay mar labaadka waxaan aad iyo aad idinku maqan daqayaa soo dhoweynta qiimaha lahayd ee annagaga hor timaadae 20 kilomitr aad iyo aad baa mid ka weyn waanan filayay wax la yaab layguma aha wax la yaab layguma aha waan filayay iyada iyo mid ka weynba waan filayay in laygu soo dhoweyo waayo wax badan baan gobolka soo wada shaqaynay dhallinyarada nimankay soo dhoweysay dhowaan baan isbaranay waxaa laga yaabaa inaanaan aqoon badan bay lahayn laakiin raggii aanu isla soo daalnay way noo dambeeyaan way joogaan waanaanu sarki doonaa ilaa berito haddii aan la yidhaah waxaa idiin sheegayaa anagu dee hawshan u nimi idiin sheegi mayna waa ogtihiin berito waxaa jira madax taabashadii oo inuu nimi dee berito iyo iyani walba wuxuu dad keeni kara un baynu isugu imanaynaa garoonka wax badanna ciyaarna way dambaysaa ma aha intan maxaa la yidhaah ciyaarta siyaasadda ee aynu gelayna ee inaga horeysaa ma aha intan intani waa intii u sahlanayd tartankiiba iman iyo ololayaashii iyo waxaasoo dhan in badan baynu wada joogi in badan baynu isdhex joogi in badan baynu daniheenna ka wada sheekaysan marka waxaan rajaynayaa berina in ilaahay guuli noogu dhameeyo inaanu meesha isugu nimaado mar labaad waxaan ku soo gabagabaynayaa anigoo aad iyo aad u xoojinaya inaan idinka mahadnaqo wakhtigiina siiseen inaan 20 kilomitriga hor timaado aan igu soo dhoweysaan shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobila samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka